wararka maalmihii ugu dambeeyay ka soo baxay dekedda weyn ee magaalada Berbera ayaa sheegay in dekeddaasi ay ku xannibaan yihiin maraakiib sida badeecada kala duwan oo ay leeyihiin ganacsatada reer Soomaaliland waxaana shirkadda dekeddaasi maamushay lagu magacaabo DP World lagu eedeynayo in arrintaasi iyadu mas'uul ka tahay hadaba kaaliyaha dhanka saxaafadda ee musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Muniir Axmed Ciigaalo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu ka hadlay arrintaasi isagoo si aad ugu cambaareeyay maamulka shirkadda DP World isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi dekeddii Berbera way xidhan tahay waddanka Itoobiya 110 aynu waxyaabaha u soo degay inooga gudbi jireen oo inaan soo jiidano ay ahayd 80 milyan ay ku nool yihiin gawaadhidoodii oo maranba markii ay bacadka u adkaysay waayeen Berbera ee rarna la saari waayey ay noqdeen oo la wadaarka iyo waddankoodii ku noqdeen nasiib darro tahay oo xitaa xiriirkii waddankaasi naga dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliland oo dhaawac weyn ay ku tahay in maanta wixii qudhahay inuu iibinayo Itoobiya ka iibinayo serviceka ahaa ee dekeddeena Berbera uga soo degayay ay fuli waayeen gawaadhidii maraakiibtii weelkii Ramadaan ka hor yimi ayaa weli ku xidhan oo ku xadilan dowladda lafteeda kaga cadilayeen oo qaar wasiiraa ay xitaa geli kari waayeen oo alaab ka soo dejistay ganacsatadii baa ku xaniban magaaladii Berbera maanta ee ahayd isha qudhay Soomaaliland ku dhaqdhaqaaqo dal dhaqaalihiisu yar yahay baynu ahayno waxa qudhay soo gala ay ahayd dekedda iyo kastamka yaree wajaale aad iyo aad baan runtii anagu xisbi ahaan ugu xunnahay waxaana lagala xisaabtamaya in badan baan ka qaylinay fowdada iyo dhibta ciddii keentay laaluushka qaatay ee xaqoolqalin ka qaatay ee aan waxba maanta ka qaban karaynin ee sharciyada alaala sharciyada ay runtii saxeexeen oo dhaqan gashay oo dalka faa'iido u hayaa aanay jirin waddankuna wuxuu waddan ku yahay marka hantidiisa ma guurtada ee aanu iibinin ama aanu gudmado ku ridin marka runtii qodobka aan ka hadlaynaa ee xisbi ahaan aanu cambaaraynana wuxuu yahay dhibta ka taagan magaalada Berbera ee DP World ay keentay ummadda Soomaaliland dhaxalkeedii way aragtay xukuumadda kulmiye ee iminkana caqliga u soo feeranaya uu yahay ka sii daaya waxaas ee guddoomiye xisbiya murashaxooda iyo wasiiradoodii way ku wada socdeen ee lalaha wala barwaaqoob yahay maantana afka loogu dhacay horta weeyaan Soomaaliland baanay u taallaa reer Soomaalilandow xaqulqalinkii halkuu ina qaadsiiyey wada aragtaan isbeddel uunbaa maantana idinku jeebkiina ku jira waxaad kaga soo saari kartaan anagu heshiisyadaas oo dhan dib baa loogu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii aan sax ahayn oo ay ka mid tahay maanta dekeddeenni xidhay waa la qiray maayarka Berbera arkayseen oo yidhi waxaa laala wax soo kordhi ma jirta Cabdishakuur ciddin waa arkayay safiirkii arrinta soo waariday oo leh maamul waxaan fahimi laakiin runtii xaqiiqadu taa maayarku sheegay ee uu ka hadlay weeyaan saxaafadda siiyay telefishinada ee uu ku qiray in lagu hoogay oo kubkii booda laga jabay ciddii keentay baa ayaan darradeeda leh ciddii keentay baa dhaxalkeeda muusan doonta ee dalamada lahee xukuumad fulineed baa joogtay iyadaa dirqiisay oo ummaddan u keentay iyadaa rajo beena sawirtay waddo la dhisayaana ma jirto deked 400 oo mitir oo DP World dhisaysaana ma jirto wataa maanta dekeddeenni isha ciidda kaga shubtay ganacsateedeenni baa qaylinaysa sixir bararka waxay noogu wacaan wixii dekeddeenna taagan xoolihii xajkii maanta taagan yihiin oo bisha carabiga aynu 2023 maanta marayno oo xajkii kaabi maanta aynu ku jirno ma dhoofiyaan wax niman yahay wax ka soo degan hadalkeeda daa marka waxaan leenahay anagu xisbi mucaarad aanu nahayo ma joogno fuliti insha allah waanu imanaynaa laba bilood iyo yar kabacdi waanu ka saari doonaa ummadda Soomaaliland dekedda iyo dekedo kalena waa loo soo kordhin doonaa laakiin dekeddeenni ugu weyneyd waxa haysta maanta eedu lama wada lahee ciddaa geysatay baa leh hadday safiir tahay hadday tahay wasiir arrimo dabadeedoo 10 jeer kala hadla oo maantana aan ka jawaabi karaynin duruufaha ku geedaaman dekedda Berbera shaqaale lehe ganacsata lehe dad dalkiina la jaarka ahaye aynu wuxuu rari jirnay lehe wax walba leh hadday tahay mid maaliyadeed hadday tahay mid madaxtooyo oo xaqulqalinada wax ka qaatay intuba eedooda iyagay saaran tahay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.